daran dibadeed maalinkan maanta oo 15% waxaa la asteeyay oo muxuu ahaa lagu dhawaaqay 1943 May 1941 ayaa ingiriiska furtu qabsaday. Waxa weeye iyadu lafteedu waa inaan macnaynaa ciddii ururkan samaysay waa in la helaa. Dhallinyaradu badankeedu in Talyaani sameeyey ama Talyaani abuuray ururkan waxaas abuuray oo diyaariyey oo barbaariyey wuxuu ahaa Ingiriis 1941 buu Ingiriisku furta qabsaday 6 gobol. Awal goboladaa waqooyi uu joogay Kenya iyo Sudan iyo Uganda iyo dalalka la habeeyay Ingiriis baa joogi jiray. Ingiriis maxaa koonfur keenay marka? Ayada lafteedu waa inaan iftiimina wax ka taabtaabana. Ingiriisku koonfur waxaa keenay 6 gobol. Talyaani baa u yirtay. Talyaani dhulkan uu haystay, Itoobiya uu haystay, Eritrea uu haystay. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu qorxay 1940 bishii August. Talyaani wuxuu isku dayay burcay Hargeysa labadii gobol oo Ingiriisku xukumay uu qoyeen uu qabsado. Waana qabsado muddo 7 bilood uu joogay. Ingiriis marka wuxuu ka soo galay halkaan uu ka soo galay. 1941 buu soo galay Koonfur iyo Xamar iyo 6 gobol oo Talyaani xukumay jiray. Marka Ingiriis markuu joogay 3 sanoodba wuxuu diyaariyay ururkan buu diyaariyay. 1943 May 13 kilaab ayaa markii hore waxay Soomaaliya Youth Club baa la dhigi jiray. Ingiriisku waa danaynay iyada lafteedu ururkaas samayntiisa mudda Ingiriisku lagala xariyay. Waxaa goboladaa u joogayna military bay ahaayeen nin sargaal oo siyaasadda dowladda matala meesha joogay, ninkaasaa lagala xaalay. Sidaa ayaa kilaabka lagu furay 1947 kilaabkii wuxuu isu bedelay xisbi siyaasadeed Somali Youth Club baa la dhigay, Somali Youth League baa la dhigay SYL. 15 dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen oo dalka u kacday lambar badan oo kale. Xisbigaas marka 3 sano gudahood 25 xubnood baa qayb ka noqday oo tesaraato nambar kooda la siiyay oo ku kala baahay goboladan koonfureed, waqooyi, Soomaali galbeed iyo NFD-ba. Muddo muxuu ahaa gaaban, xisbi aad muxuu ahaa u socday buu ah. Xisbiga marka raggii u soo halgamay ama 13-ka markaan wax ka xusno, adeer waxaa ka mid ahaa Dheere Xaaji Dheere iyo muxuu ahaa Xaaji Maxamed Xuseen, muxuu ahaa Cabdiqaadir Saqaawuddin, Yaasiin Xaaji Cismaan Sarmaarke, Daahir Cismaan, way fara badnaayeen talan gobolkan oo kale. Waxaan gobolka Banaadir baa laisku dhihi jiray aada iyo ilaa muxuu ah Barawa. Adeer waxaa joogay gobolka markaa markii aan gobolba u kala qaadno gobolkan waxaa raggii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Nuur, Cismaan Geedi Raage, muxuu ahaa Maxamed Faarax Ilowle. Adeer waa badnaayeen marka gobol markaan kula qaadno adeer reer mudug 4 bay ahaayeen. Gobolkan Banaadir marka la isku qabtana 8 bay ahaayeen. Waxa weeye muxuu ahaa waa 12 Banaadir markaa ku jirto 2 nin oo baarbay rag kaleeto ah. Ninka 13-aad Maxamed Cabdullaahi Xayeesi baa la dhihi jiray. Taariikhdu 2 meelood bay sheegaysaa. Qaar waxay leeyihiin waa Koonfurta Burco ayuu u dhashay, kuwo kalena waxay leeyihiin galbeedka Hargeysa Gibili u dhashay. 13-ka sidaa ayay ahaayeen. Dalku waa loo soo halgamay. Haddee gobonnimadii wax badan baa loo soo muray iyagaa dhaliyey. Gobonnimadii markaa waxaa la qaatay muxuu ahaa SYL marka halgan dheer ayay gashay. Ingiriisku marka waa danaynayay isaga Soomaaliya. Jabuuti maa inta kale asa haystay. Gobolada waqooyi joogay, Soomaali galbeed buu joogay, NFD buu joogay, 6 buu ku darsaday. Intaa marka wuxuu danaynayay Koonfur Bari Aasiyana waaba hayso Bariyaas, waa 7-4 waaba kala saaray Bangaladesh, Hindiya iyo Pakistan waa la kala saaray. Bangaladesh iyo Hindiyana 7-kii dhowa 7-7 waa la kala saaray. Waa danaynayay Soomaaliya marka. Ingiriisku marka markuu 14-kii halkaa qabsaday, xisbigan sameeyay 6-4-kii wasiirkii arrimaha dibadda ee berigaa joogay muxuu ahaa Ingiriiska dowladihii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka
muxuu ahaa 1964kii wuxuu hor dhigay, wuxuu yidhi waxaan soo jeedinaynaa Soomaaliya ama aan danaynaa Soomaaliya hal dal in loo dhiibo, lagama hoos qaaday marka. Faransiis Afrika aqoon buu lahaa, laakiin Ruush iyo Amerikaan Afrika aqoon uma leh, lagama hoos qaadin. Ingiriis wuxuu culayska soo saaray Muqdisho, xamar buu culays soo saaray in leegada la xuljiyo oo si fiican muxuu ah leegadana wuxuu kala hadlay, wuxuu yidhi war waxaan doonayaa laba qodob baan idinka doonayaa, gobonimada inaan idin gaarsiiyo, Soomaaloo dhan anaa isu keenayo, gobonimada inaan idin gaarsiiyo, Commonwealthkana aad ku biirtaan, gobonimada inaan anigu idin gaarsiino aad dalbataan, soomaalinaana isu keenay baashi inta kale aanan haye baashi muxuu ahaa Jabuutina aanaa doonayo, jasiiradan yare Saqotara la yidhahna wuxuu yidhi waa keenayaa oo annagaba nagu hadda Yaman tahaysato, wuu arrin aad muxuu ahaa xasaasiyadeeda le ayuu ka hadlay. Aqoontu way iska yareed, xadaaradu waa yareed, Talyaanigu saamayn badan buu kulahaa. Ingiriis 41 markuu halkan qabsanayo, Talyaani ka hor maxay qasan u joogo, wuxuu jooga 49 sannadood buu joogo, waa garan kartaa waa nusqarni wey 49 sannadood waa 50 sannadood oo ku dar 51 sano wey, 2 sano shirkadii baa joogtay oo British Interior East Africa la dhihi jiray baa joogtay. Kasii hore waxaa joogay muxuu ahaa Sid Barqash baa joogay, Xamar iyo Baraawo iyo Marka iyo Warshiq joogay marka. Waqtigaa ka hor Soomaalidu qabaa'il bay reer iskaga degdegeen meel ay wada deganay marka. Xisbiga marka Ingiriisku waa danaynay, aad buu u danaynay xisbigaas inuu shaqeeyo oo wax lala qabsado danaynay. Nasiib darro Talyaanigu hadda 50 sannadood buu joogay ka badan, warshadan buu meesha kulahaa, beeraha waaweyn oo asandado dhoway buu lahaa marka. Lobin fara badan UN kana waa ka doodaya mugta meelo badan waxayna Itoobiyaanku iyo Ingiriiskuna kalama maqneyn oo dhulka Soomaali galbay Ingiriis baa bixiyay marka. Leegadii waxaa yimid wafdi marka, waxaa la yiri war dadka qaylanayo iyo Talyaanigan ka hadlayo dalalka waaweyn dagaalkii labaad adduunka ku guuleystay, wafdi baa la soo diray 4 dowladood ka kooban oo ka socdo mataqaanaa adduunyada ka socda. Waxaa la yidhi wadadka ku nool Soomaaliya iyo Liibiya iyo Eritrea waxay doonayaan hala soo arkaan 1984 baa la soo diray, 1948 baa la soo diray wafdigaas. 6 January bay yimaadeen, waxaan u socdaa ha noolaata maalinta la dhihi doono maalintaasi 6 January yimaada. Waxaa loo yimid Soomaalida oo wax farq badan u baxay oo Talyaanigii shaqaystay oo xisbi uu sameeyay oo la yiraahdo kongaresa ma conference la yiraahdo oo Talyaani doona oo u dacweeyay Soomaaliya in Talyaani lagu soo celiyo 30 sannadood kadibna muxuu ahaa xorriyadii la siiyo. Hawshaas markii farqigii meesha la arkay waxaa la qoraba maalinteeda marka manaabaxa samaysay, oradii way ka baxday 11 January ayay leego samaysay banaanbaxeysa iyadoo damaashaad ku jirto baa qoladii Talyaanigu taageersanay iyo Talyaani iyo qolo carabo meelaha laga keenay Liibiya iyo Talyaanigu kansamash iyo qolooyin kale ayaa muxuu ahaa xabad ku bilaabeen xaruntii muxuu ahaa leegada. Halkaa dagaal baa ka dhacay, dagaalkaas waa dagaalka la magac baxay Soomaaliya ha noolaato maalintaas ay baxday, waa maalinta xaawo Cismaan Cali xawataako ay ku dhimatay waa dagaalka. Waxaa kaloo lagu diray dagaalkaas sida taariikhdu ina bariso ama ku qoran buugga uu qoray oo The Modern History of Somalia oo uu qoray professor Kalira I.M. Lewis oo British Ingiriiska u dhashay uu qoray maalintaa waxaa ku dhimatay 3-4 IMN waxaa ku dhimatay 50 iyo muxuu ahaa 3 Talyaani ku dhimatay marka Soomaali laga reebo. Dhinaca kale gaalka wuxuu cadeynaa 51 laakiin dhinaca kale ninka la yiraahdo Maxamed Sobe wuxuu cadeynaa 3-4 gaala in maalinta dhimatay oo Talyaani ku dhimatay. Wafdigii marka wuxuu soo jeediyey maxaad rabtaan leegay, leegadii marka waxay yiraahdeen baqdin badanna way gashay sida anigu kulley aan ku xisaabtamayo, dalkaana dhaqaale badan uu Talyaanigu kulahaa. Waxaa laga yaabaa iyaga laftooda 13 iloo dusulsay, waxay yiraahdeen waxaan u baahannahay 4 dowladood oo waaweyn oo dagaalkii labaad adduunka ku guuleysatay ayagu inay gobonimadana gaarsiiyaan Ingiriis filmin ergas qoladii
كونفرنس وتلياني متابع سنين واحد قرال بقرالي ودي بقدو يسأي سلك وعيرا ذن وعرمنا تلياني إن لوس عليو أو صدا سنادات دبنا حكمه كذب جبنا وانا لوس هرنت على إنجليز واحد يكون غطي أما كات يا أفكار كات هرجيني وانت على دبولي يو أن كان واي مركب يونيت ليش كما دولها وين أتشيني لحي أفرتن كي ولا يهوس قادور حتى أنا اللي أجدي وحي وكر جيني وشقيوي إنجليز مركا waaga ku baryo xamar waa ka safray arintaas marka een waxay keentay een leegadi ingiriis inuu jigjiga u bixiyo awalba xishiisa badan jira saad u ka joogay 84tankii janaayo inta bishii september 23tankii inuu yiraahdo heshiiska la galayaan ama xarada uu yiraahdo dulkan waxan ku wareejiyay idinkaan waxa Ethiopiaan ku wareejiyay maxaran ku wareejiyay jigjiga maalinta muxuu ahaa dagaalkii ka dhacay ama barnaamijka 25 Soomaaliya ku dhimato rag iyo dumar male marka maalinka ayada waa maalin Soomaalidu qadarin kulabo xayma kule een waa lixdinkii gobnimadii ragii keenay waa ayaga waa een dad fara badan waa la helay gobnimadana sideedo raadinteedo iyo haynteedo waxa adag haynteedo gobonnimo marka la doonayo ama umad la howlgelinayo waxa weyn dad number walba aan xirowna mar walba leh laakiin kursiga marka lagu fariisto oo salka la dhigo oo dowladada la qaato maxaa dadku sugayaan waxay sugayaan waxay dadku ka dhaxay in laga garsoro ayay dadku shacabku sugayaan marka wax badan oo dhibaato baa yimid gobonnimada lixdankii baa la qaatay lixdankii de muddo la socday ilaa 96kii waa la kirifkirifleeyey xisaabtu habbadnaato laakiin soomaalinimada lagama tegin nidaamku xisaabtu wuu fara badnaa oo 86 xisbi baa la furay 86 xisbi waad garan kartaan samacan soomaaliyeed oo qabaa'il muxuu ahaa markiisii horena mustacmar haystay muxuu ahaa konton sano talyaani 12 sano talyaani hore u haystay 10kii ingiriiska 10kii dambe talyaani oo dambe markii talyaani 19kii bishii november baa loo soo celiyay talyaani dib loogu celiyo koonfurta loogu dhiibo waxaa soo dhan waxay keeneen talan waxoogaa wadaniyadda iyo soomaalinimadu dadku kamay tagen 9kii sano hore inkastoo nidaamku axsaabtu iyo mashruucadeeda lahay way axsaabtu qabaa'ilay abuus doorashooyinka qaar dad baa ku dhima jiray waxaan ogahay degmooyin badan oo kala duwan oo ay baladooyinu ka mid tahay inuu nin ku dhintay waxaan ogahay ceelleer ninuu ku dhintay oo muxuu ahaa ninkii uu yiri wiil isaga uu dhalo kabtan iyo laba xidigna wuxuu ma aqaan wariirkaada dhimay baa lagu wiilku ha dhintay kursiga ma helo marka soomaalidu beriga xoogaa kursigu waxbay waa la weynay waxaad dhinteen laakiin haddana soomaalinimada iyo wadaniyadda adeer waa jirtay oo waxba shaqaynay hadda waayii dambana waxa yimid qoro ciidana yimid oo military oo maxamed siyaad bare allah uu naxariiso oo horkacayay timnashti xukunkaas nuxurkiisii wuxuu gacanta u galay dad wuxuu ahaa ciidamada ah oo mataqaanaa ayagu ah dadkii talyaaniga uu qortay oo lagu qabtay dagaalkii ethiopia talyaaniga uu fuqaadkii loo qortay talyaaniga uu qortay uu qortay fajistihii muxuu ahaa benito mursolini waneto mursolini fajisto ah hitler ama maqli jirteen oo ma taqaana la dhigi jiray waa naasigii jarmalka gacan saar bay leen dagaalkii labada adduunka wada shaqeynay dadkii talyaaniga loo qoray oo talyaaniga wuxuu qabsaday ethiopia 1936 bishii may isagoo kaga soo kabtay magaxumadii ka raacday dagaalkii muxuu ahaay eritrea dhinaca eritrea uu ka soo qaaday 1800 muxuu ahaayeen 1896 uu ka soo qaaday dagaalkii cadwal la magax baxay oo eritrea dhinaca eritrea ethiopia waa lagu jibay macnaha waxaa lagu jibay talyaani waa lagu jibay berigaana waxaa dalka xukumaya hore waxaa xukumaya meelilaq marka lagu jibinayo eritrea waagaa dambe ethiopia hadda la qabsanayeen waxa joogay muxuu ahaa xayla salaasa joogay xayla salaasa 4 sano uu dalka ethiopiaan ku xukumay 4 iyo 4 sano xukumay marka talyaaniga wuxuu kaga soo kabtay magaxumadii halkaa ka raacday talyaanigu marka waxa weeye sidaa ayuu marka dibna loogu soo celiyo dhulka looga qabsaday annaga marka aan ku nimaado waan maanta ku keenno
ciidamadeena marka ayagu laftooda waxay noqdeen xukunkii sistamyadii talyaaniga dadku soo jiray kiisigii hore talyaaniga tobankii dambe ingiriisku tobankii dambe talyaanigu dad sistamku soo jiray oo haddana ku jiray sistamkii sagaalkii sano oo doorashooyinka ciidamadu hareeraha ay wada eegayeen xukunka kama marnayn inay xukunka qabsadaan laakiin waxaa isweydiin leh madaxweynihii markaa waa la dilay yaa sabab u ahaa ma waxaan ku eedaynaa shuuciyadda waanta wadaagay marka odan ku eedana reer bariga markiism ma waxaan ku eedaynaa reer bariga maxaan ku eedanaa yuhuudda iyo masaarida masaarida qudheeda may doonayn sooma annaga etoobiya marna xiriir inuuna dhex maro lama doonayn marka intantu dowladdii militariga ahayd adeerde waa gabtay muxuu ahaa hawshii looga baahnaay way gabtay way fulan weyday dalka wuxuu gaaray in laysdilo xukunkii wuxuu noqday xukun aaciiliya gacanta wuxuu ku aruuray odaga maxamed siyaad iyo labadiisa wiil labada wiil waxaa laga dadku inay ila yaabin hadda ka horna maalin baa labadiisa wiil war labada wiil maan kuu dhalay labada wiil waa maxamed cali samater iyo axmed salemaal cabdalle dafla wey waa labadiisa labadiisa gacmood bay ah waana kuwa soomaali ku lahay wey xukunkuna sidaa u galay marka mushkilooyinkaasoo dhan muxuu ahaa maxamed siyaad caruurtiisu adeer deeriya maxamed siyaad baa lagu qabtay xamar ayay ku qabatay uc waa nool yahay waa raadi kartaa ninkii rabo waa raadi karaa waa nool yahay waxba laba sanadood ku dhow buu xamar joogay dabadeed baa la sii daay adeer adugu qaangaasi niyar baa tahay baa lagu dunuuntu aabbaha galecdo uma haysto adigu uma haystaan marka maxaa yimid marka waxaa yimid jabhadaa yimid marka maxamed siyaad meeshii waa laga saaray jabhadaa yimid jabhaduhu maxay ahaayeen waa jabhada aan lahayn political platform oo qabiil salka ku wadahay maxay dhaxashay waxay inay burburaan adeer rejiimkii hawshiisii markuu gabayna meesha laga saaro laga eriyey muxuu ahaa jabhadiina nuuca ay noqdeen shacabkii intuu kusoo dhacay meel cidluu kusoo dhacay shacabka ilaa maanta mushkulad baa taagan ilaa maanta mushkulad baa taagan oon xalkeeda laysweydiinay oo soomaalidu haysato lixdankan sano maxaan dhihi karnaa aan xorriyaddu sheeganayno aan rabaa inaan soo gabagabeyo lixdankan sano oo xorriyadda aanu haysanay sagaal sano waxaanu ku xiqnay siddeetan iyo lix xisbi koob iyo labaatan sanana waxaan ku jirinay mataqaana dictator baanu ku jir kaliya taliya xukun nin iyo labadiisa la taliya ay maamulaan markii burburkaa dhacayna jabhadaa yimid oo aan political platform leh oo wada reer ah waxaanaa ka dhashay maxaa talaa soomaaliya maxaan hadda haynaa maxaa la doona siday soomaaliya cagayda isku istaagaysaa ay ku joogsanaysaa waa dadnimaa loo baahay dadku dad baa ku jira maanta maxaa annaga naloo burburiy maxaa naloo kuu dhiibay nidaamkan la leeyahay waa federaal nidaamkan federaalka kuwa danaynayo yay u shaqaynayaan waxay u shaqaynayaan oy baritaarayaan waxa weeye labadii kun iyo shantii labadii kun iyo shantii kumaradii ingiriiska ahayd oo fariisatay muxuu ahaa waddanka ingiriisku oo yidhi war soomaaliya maxaan yeelnaa aan reero u qaybinaa aan reero ka dhigo aan nidhaahdo federaal baa tiin reer federaal baa tiin reeraha laga dhigo dadka danaynaya nidaamkan hadda fikraddaasay taageerayaan waxa weeye waxaa kaloo ay taageerayaan adeer soomaaliya dalalkan diriska oo labada inaan u shaqayno oo aanaan muuqan ayaa la raba wax kale la doonima soomaaliya iyadoo reeroo kala socoto ay u kala dhuntaan ardisababa iyo nairobi loo kala dhuntay waa nasiib darro wa weli muxuu ahaa waxaan daba taaganahay wixii soomaaliya eeday waa maxay tahay wey waa isku tiirinta iyo adeegsiga qabyaaladda war qabyaaladee intay wax geynaysaa aan isweydiina ya janiska yaa janis u helay wey qabyaaladdaas waxaa janis u helay qoladii ciidamada dalkan iyo shacabkan oo aan hub haysan oo dowladnimo doonaya ayaa laga shaqeeyay inay qori qaataan ay wax dilaan ama isdilaan ama naftiisa qofka naftiisa u bixi qabiil dee kaasay wax u tari leh isku tiirin qabiil iyo adeegsigeedu kaasay wax u tari leh dalkan marka adeer qabyaalada waxba u tari mayso soomaaliya way ku runtay waxaana la rabaa in la xisaabtamo adeer aqoonta iyo ilbaxnimada marka la qaymeeyo maalintii xorriyadda la qaadanaya maanta ayay ka badan tahay haddana maanta ayaa farqiga u dhexeeya shacabka soomaaliyeed ayuu maanta kii kaasuu ka foolxiyay waa nasiib darro wey aaday nasiib dar u tahay waxa weeye war soomaaliya siyaasaddii geysay ee foosha xumeed ee kala geysay ee maanta dunida dacalladeeda ay soomaaliya ku yacsantay gaar ahaan muxuu ahaa dalalkan diriska waa kuwaa kuli qaxootigan ku nahay
marka la tago dadkan hadda siyaasadda ku agarab rarataa ama maalin goosto taliya maalin goosto soo mataqanas kuwan oo jibaalka soo goosto way marka kuwan maalin goosto siyaasadda ku wada aan uba bilownayn adeer waxay soo ordaan Nairobi arsan soo ordaan markay goortay Nairobi arsan tagaan adeer hudheelada waaweyn ay fuulayaan ama ay ka soo dagayaan maqaayadaha wax ku cunayaan adeer gabdha Soomaaliyeed baa joog oo kuwii Afrika ugu qaymaha badna oo dawarsanaya tuugsan in la sharciyo indhaha u xiriir adeer lacagtay meelahan ka qaadeen ay dadkan ka dhaceen ayay rabaan Nairobi arsan lagu cuno oo muxuu ahaa Kenyati iyo Ethiopian ayaa si Soomaali kale loo dhibaatay wax loo geynay ayba soo nasiib darro ma waxa dalka maanta ka taagan waxa weeye adeer dhalinyaradu way soo halgameen waxbay qabteen laakiin aan dhalinyaradu u soo laabtay markaa dhalinyaro waa taa waqtigaas 13 ilaa 96 sagaalkii sano dhalinyaradu way joogtay laakiin xisaabtaan la saqday xisaabta farax badal ayaa qabiil ka dhigtay oo waxay ku dhaxmeelmeen xisaabtii socotay markaan u soo laabnay qolada ciidanka dhalinyarada waya waxaan hadda la hadlayaa qolada ciidanka markaan u soo urur bay u sameeyeen ururka waxaa joogu jiray Salaad Ismaan Roble Jangoona la yiraahdo Maxamed Maxamuud waxa xogaya guudka maxaa xarako maxamed wax badan ba laakiin ururku cid wax weydiinaysa ma jirin waa jireen waa urur ahaan bay u jireen laakiin cid wax weydiinaysa ma jirin leesh dalkaba waxa weeye odaga iyo labadiisa sanabada hadda ka hadlay waxa ku gacanta ku soo aruur cid wax weydiinaysa ma jirin burburkaan hadduu yimid oo burburkaan goorti u yimid dee maxaa shay dhalinyarada maxay noqdeen waxay noqdeen cid kasta oo wax doonaysa oo xeeladaysanaysa oo farsamaysanaysa waxay noqotay dhalinyaradu muxuu ahaa inay ku shaqaysato marxalad kasta lagu jiro leen waxa leeyahay marka dhalinyaru idinku waxaan idin leeyahay waxbar hadda maanta waxaad ku howlantihiin dhalinyaradu waan ogahay waxa meelahan lagu adeegsa marka laga reebo tahriib iyo talawa iyo taabu waxaasaad ku howlantihiin war waxaas horumar lagu gaari ma waa inaad waxbarataan ood hoggaan yeelataan si dalkan waqtiga la joogana idinkaa iskale mustaqbalka soo socdana idinkaa iskale arrintaasoo dhan waxaad wax ku qabsan kartaan waxa weeye inaad idinku hoggaan yeelataan isku duubataan marka saa idin leeyahay meel aan hoggaan lahayn waxba ka soconaya dalka halkan waxaan dhigay waa hoggaamiye la'aan wal hoggaan taagan baa la arkay waxaa loo baahay hoggaamiye bisil oo qaangaar siyaasadeed iyo mid maamulba ah oo aqoon dheeraada u leh arrimaha mataqaanaa maamulka khibradeeda leh haybad hoggaamineed leh dhaqan goobeed leh mataqaanaa nin loo soo joogsan musamax uu soo joogsane waa in la helaa haddii la waayo waa nasiib darro halkaana waa idiin sheegaya ninka kursiga ku fariisto oo kursi ku fariisto kursiga waxuu u yimaadaa asoo wax badan laga yaqaan wada dheerna u soo maray minda goolad buu kaga soo baxa oo ka wadada dheer usoo mara shaqsiyadiisa dhaqankiisa wax badan baa laga yaqaana laakiin waxaa kursiga markau soo fariista miisaan buu fuulayaa laba qodob baana ugu muhiimsan kow dadka uu magacaabaya waa caynkee ninkan mas-uulka ah dadka uu magacaabaya waa nuucee waa dad nuucee ah ma garag muxuu ahaa ma nin dad aqoon laba shaqada loo magacaabay aqoon muu leeyahay kartideeda ma leeyahay khibradeeda ma leeyahay waa nin caynkeen qodobka labaad oo laga eegay waxa weye ninka mas-uulka ah war ninkaan dee dad baa u yimaadoo la hadlee jin lama hadlee bani aadam baa la hadlee nuuca dadka u dhegaysa waa caynkee waa kuwe nuuca dadka bulshada dadka u dhegaysa ma dad bulshada sumcad ku lahaa oo bulshada u soo joogsataa mase ilaa xafiiskan cid walba ku imaanaysa waxyaabo fara badan ayaa muxuu ahaa ayaa ninka mas-uulka laga doonay marka dhalinyaro waxaa laga rabaa maanta maalintii 15-kii mayo maantaan u dabaaldegin dhalinyarada marka war idinku midnimadiina muuji aqoonna ku xisaabtama hoggaanna ha la yeesho waayo nin kasta oo wax doonayo waxa uu doonayo wuxuu u sii maraa waa dhalinyaro u kaxaysa marka waxaa loo baahanya marka adeer dalkii waa kana oo waa burburay burburkaana waxa u sababay qof waliba wuxuu doonayaa inuu qabiil jaranjaro ka dhigto ku furo halkaana waa ku celinayaa waa idiin sheegaya soomaaliya qabiilkaas marka laga yimaado oo kasii foolxin ma taqani waxa weye caalamku wuxuu leeyahay dabaqado matalan reer galbeedku warshadley waa shaqaalaa joogo waa hantiilayaal baa joogo xagugu intooda badan tartanka waxa u galaa mas-uuliyadda u sarreyso dadka hantiilayaalka capitalism shuuciyadana dadka shaqaalaha tartanka u gala
war annaga Soomaaliya iyo Afrika iyo Carab ahaan iyo marka la isku soo qaado adeer waxa jiro waxa la sameynaya ma taqaanaa isbahaysi qabaail ku dhisan oo dhulka hoostiisa ka weekanay Soomaaliya ee dawl arintaas dhalinyaro ka digtoonaade Soomaaliya ha noolato Soomaaliya israacdo dibaatada Allah inaga saaro cadaweena hajabo.